بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مانتا وحا فرحت وين إنو أه أو آد يا آد أه أنغو جوغنا ودنك مريكا غارهان من يابوليس تي في جيني قرنكا الصوماليات إنان مانتا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مانتا وحا فرحت وين إنو أه أو آد يا آد أه أنغو جوغنا ودنك مريكا غارهان من يابوليس تي في جيني قرنكا الصوماليات إنان مانتا كومونيتيغا صوماليات كونول من يابوليس. أنيغو رحمة روحي وآدي آد بني إذن كوكو مهد علنا ياه وحان كسو دوين ياه وحوال باو حاكا وين آياده قرآن كريم كأه أيام كسو دوين ياه وحان نو قرآن كنو أخرين دونا. سلام عبد العزيز. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسي السماوات والأرض، ولا يؤذن حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. جزاكم الله خير. إلهي جزاك سيء أننا الله نو أنفعو دمان أنتي مسلم هودن مركي أن كهلو حقا تلفزيون كه وحا هل كان إنو جوغة أغاسيني هيقود قيبتا نورد أمريكا والليبان وحان كلها الليبان كسو دوو تي فيغا غرنكا waxa kala runtii agteeda taagna in saaxiibkay producer ka SNTV Sharmarke waxa sharaf ii ah inaad igala soo qayb gashaan furitaanki in xarunta televisionka qaranka Soomaaliya ee mataanaha gobolka Minnesota oo waliba uu noqon doono televisionka qaranka ee North America kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladan furitaanka ah iyadoo maantuna ay tahay bisha September 15 ee aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen. Runtii waxaan hubaa in arintani furitaanka xarunta televisionka qaranka Soomaaliya ee North America ay muddo badan ay soo socotay oo la hadal hayay oo la waday goorma ay noqon doontaa. Maanta waxaad u jeedaan in televisionkii qaranka Soomaaliya ee North America inuu yahay kii ugu horeeyay ee North America laga furay una maanta laga bilaabana televisionka qaranka Soomaaliya iyo waliba jaaliyadda ku nool gobolkan Minnesota ay u noqon doonto xiriirka u dhexeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo reer Minnesota. Runtii arintan ma aysan ku imaan si sahal ah. Xaruntii bishii sanadkii lasoo dhaafay 2012-kii November markii lii soo magacaabay agaasimaha television qaranka Soomaaliya ee North America mas-uul ayaan soo qaaday, laakiin waxaan ku soo qaaday on behalf of your Minnesota Somali community. Televisionka qaranka Soomaaliya waxaa la dhihi karaa xaruntiisa oo mar walba kaalin weyn ka qaatay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota. Arintani mar uu imaanayay wasiirkeena warfaafinta Cabdullaahi Ilmooge ee gobolkan Minnesota wuxuu yiri, waxaan idin soo magacaabay nin ka tirsan gobolkan Minnesota agaasimaha idin kaga soo dhigay reer Minnesota. Mar haddii xukunkii aan idin keenay, waxaan idinka rabaa inaa idinkuna meeshii ay fadhiisan lahaayeen inaad u sameysaan ballantii waad ka soo baxdeen, wasiirna wuu u jeedaa isagana inuu maartay si toos ah ugula socdo television qaranka. Aad baad u mahadsantiin.
أن صاحبكي شرماركة أو دتك قارئي قارين إس جي أنا أسمع أن long story إن بدنا أسمع قانا واسلا صو شقيني كلا دوبن ميلو أنا وكو ولا شقينينا لكن ما أنت أسمع إيه أنا جبا وحن أقو أناي مرة بدنا نكسر ولا شقيني ليبان local إيو ماركتي self employer ما أنت وحن جعلنا هاي إن أنا أشقينه أنا وحوق قبنه wadankii aan u dhalanay aan wax ku soo baranay si aan u gulino waxaan aqoonteena aan leenahay telefishinka qaranka Soomaaliyana ay hadeertaan adduunka oo dhan si fiican loogu daawado naqshadeedana ay noqoto kuwa ugu fiican ee adduunka sharmaarka ayaa balan qaaday taasina asaga nuu sameeyay waxa kala runtii in dad badan ayaa raba inay codkooda halkan laga maqlo laakiin aniga ahaan maadaama hore aan u sheegay dadka wax qabtay ama gudiga kamid aha aad ay u badan yihiin waxaan rabaa hal qof inaan ka xuso idinkoon raali ah maadaama aan magacaydin inaan sheegin qofkaasina runtii ma aanan weydiisan laakiin aniga ayaa meel dheer iga taala badana qoftaasi waxaan ugu wacaa maamo waa maamadeedii oo kale mar walba gurigeeda ha joogto ayadii odageeda meel kasta ay joogan markaan yiraahdo maama waxaan u baahanahay sheekadaasi waxaas waxaas aan rabnaa intee joogta hadaan ku iimaanaya shan daqiiqo hore ayuu iimaaneysa runtii waa kaalinta ay ka qaadatay lama iloobaan waaye aniga runtii aad bay ii taabatay xitaa wax yar hadaan wareero aydaan la tashtaa lacag hadii loo baahdo waxay leedahay iska dhaaf anaa meel ka soo bixinaya waa maamo busaad iimaan khayre بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على عمور الدنيا والدين emotional بو يقد لغي محوها آدي آد بو أقوم هاتسين يحي وحلو باهن يحي إن كومونيتيغا كل قد وحس لقبتان إزقرب قلان أرين تان وأرين أنا قلنا وذا خصيصة أرين إن ليبان كلي أما إزجي قاسكو أما أها سببتان أقرب إستاغينا waxay noqotay marka arkay asagoo kaligiis ordaya asagii wiilka directorkiisa ah in aan la istaago community badan weena wiilal badan weena la shaqeeyeen iyo gabdho iyo hooyooyin kulligeen dacalada waa isla qabanay laakiin aniga asaga si goona wada shaqeynaynay sababtay tahay far kaligeed form ma dhaqdo markuu rabo inuu wax yar sameeyo ama wax aan qabano ama meel ay si nooga murugto wuu isoo wacaya ama anigana waa wacaya waa isla tashanaynay waxaan waxa u sameynaynay waa dalkeenna aan jecelnahay dadkeenna aan jecelnahay communitygeenna aan jecelnahay waxaan u sameynay maanta annaga waa bilownay inta hadhay idinkaa laydinkaga baahan yahay qof kasta oo soomaali ah oo degan magaaladan Minneapolis ama North America ama Minnesota waxaa looga baahan yahay sidaas oo kale gabdho badan oo dhexda xirtayna way joogaan meesha inaad dhexda u xirataan marka hadalka idinkuma badinaayo arintan waa arin annaga qaas ahaan noo quseysa insha Allah ilaahay ha nala qabto waanu u dhabar adeegeena ilaa liqaaya insha Allah salaamu calaykum raxmatullah waxaan kaloo aan leeyahay telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa way furantay qof walba isweydiin kara oo dhihi kara oo yaqaan studio qaarkood markay tagaan waxay arkaan kumbiyuutaro iyo miisas kala duwan iyo kaamirooyin war maxay tahay halii karaa war studio la furay ma qol aroos bay noo fureen what is going on runtii waa arintani waa bilaaw waa bilaawdeen marka dhimaystirkiisa ayaa la idinka rabaa waa horta waxaan rabnay inaan idin tusno waxaadna siiseen meeshaan gelinay mar walba waxba la idinka qaadaa laakiin mostly waad isweydiisaan xagee la geliya laakiin anagu waxaan go'aansanay anigoo ku hadlaya magaca xafiiska telefishin qaranka Soomaaliya North America wixii aan qabanay iyo juhdigii aan gelinay aniga saaxiibkay Sharmaarke inaa idin tusno aan la aragtaan kadibna aaminkii ana si aaminsan markaas marka waxaan idin ka rabnaa inaad kaalmadiina u baahanahay shir kale kan ku duwan oo ma aragtay oo meel weyn lagu isugu iman doono ayaanu soo wadnaa oo meel weyn aan ku qaban doonaa hadii ay ba yiraahdo marka waxa idin ka rabnaa idinkoo raali ah inaad noo timaadaan
وحقبت كأنه واد أركتن وحنوبة هن هاي تلفزيون قرن كصوماليا وقرن كي صوماليا تي في جي معها إنه استوديو كيس ونقطة بيسمنت معها إنه نقطة ميل جيرة وحالا جربا إنه نقطة فجارة سعلن كي يجوب ببه ولا أركو سيدا تلفزيون كأن صومالي أمين أن KSBN كي يقناله كله أو ودن كان يالو فويكس ما كعرفتيد ميلها سولا جمال سيف عنكرة لقى سواركا why not بقولكم بأن هاي أودن كان عنكوا جوجنا تي في كقرن كصوماليا قل وين واوسا مين كرنا أو بيلن وين واوسا مين كرنا so ديارو منين وأنا أقول هاي إن دياري لتهين مرول ب مر بلندا ينسون سمين دونا وحن ربا إن أنت أنا ندتك كلا نو يرين إن تحب كي أو مرول ب قرب كي قت تاجن أو تي في كقرن ك دت بدنا يا دا وذا ليبان شو so طبعا سما ليبان شو ninka ka dambeeyay waa saaxiibkay wuxuu yiri liban show waxa uu rabnaa televi waa aragtay tv-yada mareykanka cnn habka ay u shaqeeyaan en tv-yada in soomaaliyeen waa aragtay sayu shaqeeyaan anagu waxaan go'aansanay saaxiibkayna uu go'aansaday inaan wax ka bedelno sistamada gaalada ay u shaqeeyno tv-yadooda inaan anaguna u shaqeeyno oo horumar sidaas oo kale aan u gaarsino waxaanan ay noqoto en la socono waliba digitalka wax walba digital noo noqdaan saaxiibka ayaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo producer ka SNTV North America ala uma sentin dadkii ka soo qayb galay xaflada aan maanta emotionate tahay inkasta saaxiibkii intaan la shaqeeyay aan markii hore aad uma santa we did it and waxyaalo badan uu suu ku sheegay waxyaalo badan ka bedelayna ee waa mahadsantihiin gaar ahaan agaasimaha guud ee telefishinka qaranka Soomaaliya North America Mr. Liban ee waa mahadsantiin dhamaantiin sharmaarka sidoo kale ee runtii anaga group anagoo ah waxaan bilaawnay November inaan la shaqeyno Liban oo aan ka shaqeyno qaabkii u hurgelin lahaayeen ee studio ay leedahay ee Somali National TV ee Minnesota markaa Ilaahay mahadiis waxaan filaynaa anaga mar hore waxaan inaga dhamaadaan laakiin aakhirkii maanta ah September 15-keeda waxaan ku guuleysanay inaan furno the first stage go horey oo studio ah ee leedahay Somali National TV ee run ahaantiina waa shaqo guud oo la wada qabtay gaar ahaan Liban oo runtii waqti badan galiyay oo aan marnaba ka caajisin inuu ka dhabeeyo rabitaankiisa ahaa in xarun Somali National TV North America laga sameeyo magaalada Mataanaha ah ee waa ku faraxsanahay waa face ugu horeeyay waxa iman doona insha Allah ta'ala another fundraising kala loo baahan yahay oo studio lagu balaariyo qalabkii la keeno cameroyinkii la keeno waa bilaaw fiican ee Liban wuxuu na tusay iyo team kale shaqeeyay sharmaarko dhan wixii yarko loo dhiibay aniga maba is dhihin baba waxaan noqon karaan honestly waxaan qabaal lacag jeebkiisu ku daray ay ku dareen ee runtii waxay na tuseen in ay yihiin dad aamina oo shaqada loo diray si fiican u qaban kara waxaan ka codsanahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogan inay qayb ka qaataan dib u howlgelinta iyo balaarinta ee telefishinkan weyn aan u baahanahay insha Allah taala oo la sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh fundraising fiican oo wax alla wax ugu baahin ay ku helaan maasnadiin kana waxaan u yeeraya maama runtii ayaduna een dukaankeedo furmeysa ka soo toogta markii la yiraahdo telefishin qaranka Soomaaliya ayaa wax loo qabanaya adiga dukaankaaga furma ka soo tagi lahayd waa maya maama xalwo ila soo dhaweeya raadiya qaranka waan salaamaya hawlwadeenadiisa anigana kamid baan ahay baan u maleyn ee waxaanu ku hadlayaa codka haweenka North America waxaan soo dhaweeyna raadiya qaranka ee laga farmanaya Bills TV ga qaranka sorry ee waxaan leena Liban wuxuu galiyay waqti badan buu galiyay wuxuu ku maatsan yahay markii uu tagay Muqdisho oo loo soo magacaabay wuxuu noo keenay dekretadii lagu soo magacaabay dekreta in yar taqaan u maleen inta ardada yararka maana dadka waaweyn dekretadii lagu soo magacaabay oo noo keenay wuxuu yiri waa kana agaasimaanahay waxaan rabaa hawsha in layla qabto niman ay kamid yihiin Beena Beena iyo Saalax iyo Cabdikariin iyo Axmed Kaacan iyo Xalwe Hilaal iyo Kaahin iyo dad badan aan soo magacaabi karin asxaabti waa maqan tahay ayaa waxay u istaageen iyo maama busaad iyo gabdho badan oo ganacsata inay wax ka dhisaan markii ay nasiyeen masajidka culimada sunna wal jamaaco oo Minneapolis ay qaybtan Liban soo siiyeen dhahan waxaad ka dhigi kartaa meeshii raadiga qaranka uu ka hadli lahaa intii sanada aad ku meel gaara marka Liban waxaan leenahay waa u qalmaa shaqadan
وانا نينكا سو بخي كرا ماركا وخا لينا ليبان ايدو غرب كادان تاغناي وانا كولا شقينينا سو دوو راديا قرانكا نولادو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وحان ربا ان سلام اخيارتا غنعستدا قويهنادا هاوينكا دمان هلكان كسو قيب غلي رغي هرمودكو اها سومااليدا مينيسورا قاستن مينيابلس هلكان بيمانتي اسكو اركين وحا شرف وين اي اه انان كسو قيب غلا دافوركا حرونتا تي في قرنكا سومااليات مينيابلس وا فرصت اد وقيمه بدن هدينو نهاي بهدا رير مينيسوتا ان اينو هلنو فرصت يا حرون يا تي في جي أو أين إسكول حريري كرنا النجا أو أحكو أبتر سنة بهذا الصوماليات إيو ودن كيني هاي الدولة دي دع شعب كي يو حدن وفرصة لو بهاي إن سوري جلنا شرف ويني إنوته سيدوك لو حان ربا إن إلهي إلهي بعد ما حد إسكال نو سوري جلي برنامج كان إنه سيدان أدعى حفلة دان يقر حدان يبرنامج كان إن نفرنا وما حد إلهي بان إنه سوري جلي أرنتاس مدة حكته وحان ربا إن حسوس إنه مثلا أنا أهرين سيدن أوكلا إن لفرو خرشي أباهنتهاي وقتي أباهنتهاي إسكو حرناني أباهنتهاي إسفهمي أباهنتهاي صوري أباهنتهاي داد بدن با أو إستاغي لا أكو بحيي وقت كو بحيي إيغا أو شقيني إني كتغين أو أي شعب غيبي سكالدون أو تغان داد كاس أو أي كميديهين داد آد أو تربادن أو أن مغا عود اللي حسي كرين لكن وحان ربا إنا سي قوني أو مهد عليو ما مبساد إيمان خيره oo kamid ah dadka hormuudka u ahaa iyo maam xalwa wiilishi iyo gabdhii ka shaqeeyay mahad gooni ah u celinayna ganacsar rag badan ba ayagana ka shaqeeyay sidoo kale brother waxaan rabaa si gooni asagana ganacsatada inaan ugu mahad celiyo Cabdiraxmaan Kaahin Cabdikariin Safari Business Safari iyo wakiil iyo milkiilayaasha iyo ganacsatada tirada badan ee ka soo qayb galay macnaha in barnaamijkan oo hore suura galo talo waxaan soo jeedinayaa maamulka iyo agaasimaha TV ga qaranka North America brother Liban Hussein isagana sidoo kaleento inuu barnaamijkan ee TV ga ugu suuro galiyo ugu faa'iideeyo shacabkan oo isku xira shacabki intii shacabki gudaha waa arin inaga maqneed oo ilmeheen iyo haweenkeen iyo wiilasheen iyo odayaasheen aan kaga faa'iideysan karno inaan isku xirka wadanka aan kaga faa'iideysano aad u mahadsantihiin salaamu allahay aleekum raxmatullahi wa barakaatuh salaamu aleekum ورحمة الله وبركاته وحاو ما أنتي إيه فرحدة إن أنا كسوق يبقاله فرتان كان قيمة هلا لغو فريو تي في قرن الصوماليات ركتي اسم من يابلس أما من سورة رونا هانتي وحاسوي دين له فائدة محيط هاي تي في جو يعني تي في جو معي هاي هدي أنا ذم يعني هي سعة ذم اللي في القرن وحنو ملاينا يا وحن نقول نسميه عن ميلان كده عسنا هاي marka my opinion tv waxa weeye waa gudbiye muxuu gudbiye hadana su'aasha waa vehicle waa gaadiid gudbinaya macluumaad information dhaqan culture iyo ixtiraam marka waxaan rajaynaynaa insha Allah waxaan ku kalsoonahay farsamada aad iyo aad u sareysa walaalkii Liban iyo saaxiibkay SJ oo ah dadka maartay cid kale kanood imagine inay sameen lahayn arintan maanta إن إسكيل كسات كودة يددال كودة يعقارت كودة يعقون تودبا يأدو سرعيسو إن أرنتا سيفوفلون دونان بلشيدة صوماليات كنول نورد أمريكا يتكنول ودنكي صوماليا وكما سنتين مركلة وحا نيقو متليا بهدا سفاري رسترانت يفنت سنتر إن بدن قوة بدن واكيري وحي بلشيدة اللو باهاني هاي أولوس وانو قرب تاقن هاي السلام عليكم أنا فوسي على إدارة مانتين وأنا صوت القناة هذه أدب أنا أقول فرح سنة ما أنت كسوق يبقى حفلة فرتان كتودي فور تلفيش كقرنك وح بدن بان كور هاي ليبان هاوش وذي إن تلفيش كإنه ملك الوكوس ميناي and then مركي أنا مقلنا إنه building كان بي أو ديساينا هذه أدب أنا أقول فرحي مركب وأدي أدنو سودا وينينا أنا أدنو فرحة صنع هاي أدن كوميونيتي غير من سودا هاي. السلام عليكم مجيء عن بوايا أن هاي أدن أنا كم إذا هاي أن فوزي أنا جا مركب ليبان دوا ويل كني سومالي تي في سومالي أردن بالة ملك ستولد جوجو وانك فرحة صنع هاي واللغة سومالي وقف سومالي
ودقالة سومالي مركا إشيو غيني كهالي دونتا إن شاء الله جيسكا أفريكا ملكستا سومالي لوقادة سومالي وكو هذا شيء جوكت وانا كفر حسن هاي أنا محبي إنو ليبان نوغ عزومي هاي أدهان مهي كومينيتي أهان سيستر أهان بانو نيمت إن شاء الله ساسم إن أهلا أفر حسن هاي سومالي قارنك تي فيغا أو ما شاء الله so beautiful بسم الله الرحمن الرحيم أورت مركا كوباد وحانو هم بليني يا جاليد السوماليات حفلت دان فرح دان نوع وان ريلي ان كود ده فرينو تلفزيون كقرن كسوماليات اجاسميه سنورد امريكا ليبان حسين همبلي ايام كل ليبان حسين وعن كل ادي هذا نقوم هذا غربا قبل دي برنامج كان ريلي ليبان يدمان تنقود عاوز بساعات خير ميلو باجوك تحمر جيني يا متقنا خير دت كمتقنا جاليد ويستاج وحول بقبت ادب وقوم عيد دمان دت كي كقب غاتي تلفزيون كقرن كسوماليات فرتان كيس حفلة دان ده فرك سومان تجاليد سومالي من الصورة أنا جو كوه الله ينمج على جاليد دمان ومد سومالي من الصورة كنول وحب تلفزيون كقرن كوبلن قارد دونا إن هو ورك سوماليات جاليد سومالي من الصورة إن نورد أمريكا ووجود بندونا وضنك سومالي وسكحر دونا سوماليا إن نورد أمريكا وحمر لبعض وهم بليني واحد وجاليد سومالي نسيب كأوجي لأن ده فرنو تلفزيون كقرن كسومالي ستوديس أمان تاجنا هاي وحن كلام ما هاد قارو علية صاحبك قاليق الليبان حسين أجاسي ماها تلفزيون قرن قصة من نور أمريكا إيه جالس سوماليات وفرحة بينوتة أنا ما تكفرناي سبتمبر 15 2013 ومالين تاريخها وفرتان كدا فركي تلفزيون قرن سوماليات أتبع ما سنتين بليو فرتان كا تي في قرن كا and وحن دين شيء لها ويلشن تي في جيرو وكش غيرنا مشارع سينيسا ما قرنينه marka kulli waxa ay idin la hadlay way idin sarbeebeen waxa idin raadin community ga aanu karnaa inaan naawinaan waa niman family ah hada tv ga yar la duubayo wuxuu qaadanayaa ugu yaraan 5 saacadood in la edit kareyo de qof 5 saacadood bilaash meel u fadhiyi karana mareekan waa ogtiin waqtiga waa la xisaabiya taas waa tan community ga looga baahan yahay dadkii hore wuxuu qabtayna anigu kuma jirine en waan u mahadnaqaya waa maasantahay saaxiibkay liban waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladii furitaanka Somali National TV and liban aad ayaa u maasantahay congratulations yeah we trying to help you whatever we can SJ Hassan Dalima everybody waa maasantiin rahmatullahi barakatuh magacii waa Hinda Hambalyo maanta TV ga qaranka Soomaaliyeed SNTV maalinta ay tahay September 15 2003 more programs on bahana dumurna on bahana or for insha Allah and then a lot of different programs walaalkay maxamed Abdullah on given assalamu alaykum rahmatullahi barakatuh Hambalyo ayaa leena TV ga qaranka Soomaaliyeed ay agaasimihiisa Liban Hussein Hambalyo waa un baahan televisionka aad iyo aad ayaan u baahanahay sawtaa wuxuu nagu xiray magaalada wadankeena Soomaaliya iyo meesha wadanka aan joogno insha Allah markaa waxaan rajaynaynaa ilaa inuu ku guuleeyo maanta waa 17ka September waa 2013 2013 markaa Hambalyo leenahay assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdi Janan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maanta xafladan furitaanka Somali National TV oo lagu qabanayo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota Mareykanka waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhamaan qaban qaabiyasha iyo wariyasha isku soo dabareed barnaamijkan oo kamid yahay Liban iyo oo kamid yahay Ugaaska Ahmed iyo Talyaani iyo dhamaan asxaabta meesha joogto dhan waan mahadcelinayaa waxaan diyaar u nahay hadaan nahay shacab weynaha ku nool magaalada Minneapolis ee Minnesota waxaalaale wixii caawinaad oo nooga baahdaan ina anagana aan taageero aan siino maadaama uu yahay telefishinkii qaranka Soomaaliyeed maasanadeen bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa waa Saciida Shaaciye een waxaan aad ugu faraxsanahay een furitaanka telefishinka qaranka oo uu hoggaaminayo walaalkay Liban Hussein een runta marka loo hadlo Liban Hussein wax badan aan aqaanay 12 sano ayaan aqaanay barnaamijkaana waxa way qalbigiisa yaa heartigiisa ayuu ku jiraa een maxay ahayd marka aad ayaan ugu faraxsanahay waxaan rabaa inaan in yar oo tala aan insha Allah u soo jeediyo een TV ga qaranka een iyo dawladda iyo walaalkay ciilmoogii dhamaantood een Liban Hussein hawsha uu haayo bulshada uu haayo even though aan umadu ay u maleeynaayeen inuu adduun uga soo galo
إن إنا قلب جسته هاي هوشان وهاينا إذاعة كتهاي إن سبورتينا حوجين سلو حوجين لها دمان أنا وقبهنا أمد الصوماليات دولة دمان وحنا كسر قبل قبلنا إليها أفضلية إن ولالك هوش علوسة وقبطي أنا جونا قرب كيسان تاجنا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أذ يا أذ وحنا نقول حسنا هاي كل كان ما أنت لجودة فرايو صومالي ناشونال تي في إلى أن كسر قبل قبل أيام أذ يا أذ وقفر حسنا تحكته وحن سلام يا دكتي سورة قليه أرنتن آدي آد كمهم كوا أو كوا كي هاي وزير والفافين تبصلي إسكارسينتا هي ليبان وهالكن اللي جوا وحن هوا تي في كان هالكن لقى فري إنه قريب لحالك قادم دانه لسعود سينتا دكتي قرب جوك تاه هالكن صاق هاي iyadadk qurba jirki ee xaqii naga gadanbeeyay si fiican isla socodsiin doono maalin walba waxa hal ka dhacay waxa ka dhacay een hadaan soo noqdo liban oo suula galiya arintan oo ay gacan ku siiyeen dad fara badan oo Soomaali ah waxaan qiraya isku imaanti ka maanta halka la isugu yimid inuu aad iyo aad uga duwan yahay isku imaanti na fara badan oo Soomaaliya degan meel soo taay isugu timid isimaatinadii hore waxa la isugu iman jiray wax u eeg ilaahay nooma celiye tolaayay kana waxa la isugu yimid walaalayaal tolaayay hadii la yahdo xaafad bay u baaqaysa walaalay hadii la yahdo Soomaalidu bay u baaqaysa marka waxaan leeyahay libaano dhirageli dhiranaanta aad muujisay waxay ku ballan qaadeen dadkii meesha isugu yimid ee Soomaali aha Soomaalinimada ku garab taagan yihiin adiguna waxaad ballan qaaday Soomaalinimo inaad wax kasta ku qabanaysid hadii Alla yiraahdo oo sidaad noo muujisay af iyo adin anad waxba ka hakran doonin isku xirka iyo wada socodsiinta Soomaalida qurba joogta ah iyo Soomaalida qarankii jirta waxaan hadalka ku soo gaabinayaa hadalka odayaal baa iga horeeyo in badan oo muhiim ah tiri waxaan ku soo gaabinayaa Liibaano waxaan ballan qaadaynaa inaan garab kaga taaganahay maadaama arintani arin Soomaalida tahay oo ku timid walaalayaal oo ku imin tolaay garab kaga taaganahay wax kasoo nooga baahatana no hesitation bay jiraan gaaladu ha ka biqin garab kaga taaganahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadana waxaan ku wareejinayaa Saalax أعوذ بالله من السماء والعلم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحمد ديريا أو أحمد معنا رجي حيدن كحوك ذلك الصومالي سون الدفاع وضنك صومالي قرمنا أسوها القمي وحن لا يهوى مهتني هاي وحن نسوي كذي ولا ليال أنا قوم مقع يسارح لي رهدو أحمد وحن أم هاد علينا يا إس جي أو هذا معنا كمرض دبي يا ليبان أو معنا نك ماشان سكسو أبابلي وهاوشان كدم بيلبانين ومعنا وقت وكتب الرحي halna marka waxaan rabaa inaan u jeediyo reemina sootada haray midna waxaan rabaa umada Soomaaliyeed inaan u jeediyo midda reemina sootada kale aan u jeedinayo dadka goolka nala degan iyo kuwa gobolada kale Mareykanka degan ba waxa weeye inay ka qayb qaataan dib u dhiska wadankoodii dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed oo ay ku soo koreen oo wax ku ahaayeen iyo sharafti hadii xataa ina wadankina ku noqonin waxa sharaf inay ah inaad wadankiina imaarto oo wadan istaagan oo adduunka oo dhan la tartami kale yahay aynaga ayaa aqaliga soo raacay sida ay dhahaan umada Soomaaliyeed cilmiga iyo aqligiiba anaga ayaa la soo dhaafnay marka waxaan la kaga baahan yahay inaan cilmiga iyo aqligiiba ku celinno sida hadda telefishinkan oo kale ay isugu tagnay umada Soomaaliyeed sida SWL ay wax u ururin jirto kale loo ururiyay ay noqotay macna kumid kumid Soomaali soo keena oo la wacnaa lagu telefishinka Soomaaliyeed lagu sameeyay xarun waxaan shibaleynaa insha Allah sanadka kale soo socda inaan u sameyn doono xarun weyn oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed xafiisyo badan u yeesho iyo studiyaal waaweyn taas oo insha Allah SJ aan ka kaalmayn doono Liibaanba mid waxaan leeyahay marka umada Soomaaliyeed gudaha ku nool waxaan kugu baaqayna maadaama aad tiraahdeen cilmiga iyo aqligiiba nagala soo tagteen labadiiba dadkiina dibadda aaday waan ka jawaabnay si dad aad u deeqsiyaala baan nahay sida ard lacagta u soo dirno oo umada Soomaaliyeed lacagta loo soo gaarsiiyo dad deeqsiyaala way dadka banaanka jooga maantana waa u jeedaan inay xataa telefishinka qaarkood u istaageen oo wax sameeyeen adinkana waxa la idinkaga baahan yahay dadkiina gudaha jooga saasoo kale inaan aqoonta iyo dadka masaakiinta
iyo qaranka Soomaaliyeed waxa u baahan yahay waa ciidankii wax ka dhistaan booliskeena wax ka dhistaan nabadeena wax ka dhistaan iskooladeena wax ka dhistaan caafimaadkeena wax ka dhistaan ma ahan kaliya inaad banaanka soo fiirisaan ama international community ay dadka aad leedihiin oo ummado kale ah oo qaarada kale ah oo dad kale ah waa laga yaabaa inay cadaw ku noqdaan inay wax ka sugtaan maaha walaalayaal kuwiina wax yar ka haysta sida anagu wax yar haystaan ummadeena ugu celinayno ummadeena ugu celiya mar labaad waxaan ugu baaqayaa ummada reer Minnesota iyo dadka Mareykanka Yurub degan inay ayaguna siyaasada kale ugu istaagaan inay macnaha telefishinka qaranka Soomaaliya laamihiisa kala duwan ama Yurub iyo Mareykanka noqotee ay ka qayb qaataan inay studiyaasha la dhisaan dhalinyarada studiyaasna waxa ka bixi doona waxaan caqliga iyo cilmiga u celin doona meeshaas ayuu ka bixi doona marka waxaan leenahay kulligeen aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhalinyarada arintan wax ka qayb qaadatay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu liibaan baan hadda ku soo dhaweynayaa insha allah liibaan haastii ugu dambeysay iyo gabagabadii gunaanadkii daahfurka telefishin qaranka Soomaaliya North America aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qabsheen waxaan idinku baxayaa haastii ahayd nin lagu seexdo waxa seexan raxma ruuxi asalaamu calaykum horti waxaan rabaa inaan halkan salaan yar aan ka diro hadduu ilaahay raali ka noqdo waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto salaam baan u dirayaa waxaan salaamayaa oo kale shacabka reer Jabuuti oo dhan meeshii joogan waan salaamay oo kaahin u horeeyo aad baan u salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha xaaskiisa ra'iisul wasaaraha xaaskiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xaaskiisa iyo tarsan iyo xaaskiisa waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dumarkooda sida sharafta leh ay u caawiyeen caruurta dhibaataysan iyo isbitaal Martini dadka ku jira dhibaataysan marwooyinka sharafta leh ee caawiyay ee Ilaahay dartiis u caawiyay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin annagana waan kaga dayanaynaa dumarka Soomaaliyeedna way kaga dayan doonaan waana ku mahadsantihiin hawsha haysiin Allah idin fududeeyo halkan waxaan kaloo ka salaamayna halkan waxay ag joogtaa Fawsiya oo tabaysa Hiba Nuuro waxaan salaamaynaa Hiba Nuuro iyo shacabka Soomaaliya fanaaniinta oo dhanba ayaan wada salaamaynaa iyo Batuulo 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 waan salaamaynaa kulli wada salaamaynaa waa heestii nin lagu seexdo ha seexan nin lagu seexdo ha seexan waxa weeye Soomaali walba iska leh Soomaali walba iska leh subag weel ku daatay sina kuma xumaade isu sama falkeenana wadaniyo heshi nin lagu seexdo ha seexan xibad sida ha seexan nin lagu seexdo ha seexan xibad sida ha seexan ha seexan ha seexan ha seexan ha seexan soo jeedo si weynu feejigno Soomaalideeni haddii ay sinnaatay isu sama falkeenana wadaniyo heshi nin lagu seexdo ha seexan xibad sida ha seexan nin lagu seexdo ha seexan xibad sida ha seexan ha seexan ha seexan ha seexan ha seexan soo jeedo si weynu feejigno Soomaaliya ha noolaad Soomaaliya ha israacdo SNTV